waa 10ka bisha koowaad January sanadka 2022-ka waxaan ahay maxamuud aad waxaad ku soo dhawaataan warka dunida qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xukun dil ah lagu fuliyay askari ka tirsan ciidanka Suud Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo guddiga kordhinta beelaha ku dagaalamay Puntland oo ka hadlay halka ay wax u marayaan iyo xildhibaano iyo madax ugu sareysa dowladweyne Kiir Shabeelle oo lacag ku wareejiyay guddiga gurmadka abaaraha beledweyne qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa warka dunida ee ku soo dhawaada. Sida wararka hor dhacay ku maqleysiinba, maxkamadda ciidamada qalabka 3 qaybta 72-aad ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uusan u dilay darwal ka tirsanaa bajaajleyda gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha 2-aad 2021 abaarihii 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedka lagu haystay eedeysan Dabla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan 32 jir ah ina Cabdiye Cabdullaahi Xasan ku dhashay Luuq ka tirsan ciidanka daraawisha degmada Balad Xaawad kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay inuu si bareer ah oo la kac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow taariikhdu markay ahayd 3-da bisha 3-aad 2021 falkaas oo ka dhacay degmada Luuq gobolka Gedo waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasi marxuum Sugow Gaaran Ciyow taariikhdu markay ahayd 1-da bisha 6-aad 2021 wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida taariikhdu markay ahayd 17-ka bisha 8-aad 2021 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay gacan ku dhigle Dabla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah maanta waa taariikhdu tahay 10-ka bisha 1-aad 2022 waxa lagu fuliyay xukunkii dilka ahay oo billahi toofiq waa xeer ilaa ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka 3-da qaybta 72-aad oo ka warbixinaya dilka toogashada ah oo ay maxkamadda ku riday kadib askariga oo dilay darawal bajaajle ah oo ka shaqeynaya gobolka Gedo guddiga korjoogteynta beelaha ku dagaalamay gobolka Puntland ayaa yeeshtay arrimo marka lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka hoostaga gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ay ciidamada dawladdu isku ballaariyaan deegaanada oo dhan hubiyaana inaan waxdama ka soo noqon heshiiskii la gaaray haddii aan lahayn waxaan kale oo sida la xusayba u wareegi doonaa haddii lahaydno laba qodobba qodob koowaad oo ah xoojinta iyo adkeynta iyo dabagalista heshiiskii harwanaag ee xabad joojinta iyo kala rarista ciidanka iyo soonahaas inuu noqdo soona ka caagan in khilaaf dambe iyo xabad dambeba ay ka dhacdo iyo qodobka labaad oo ah sidii aan u jihayn lahayn wajiga labaad gelisteysa ee ah xalinta wixii dhaliyay khilaafka haddii aan lahayn marka waa in dadku ay u jeestaan dhinaca wanaagga haddii war la soo sheego warka intaan laga jawaabin dawladda ku soo celiya haddii lahaydmo annaga baarayna annaga dabagalayna annaga hubinayna insha allah waa guddiga korjoogteynta beelaha walaalaha ahaa oo ku dagaalamay gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo ka warbixinayay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle ayaa guddiga gurmadka abaaraha beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ku wareejiyeen lacago loogu talagalay dadku ay abaaruhu ku saameysay gobolka Hiiraan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo hay-adaha deeqbixiyaasha waxa uu ugu dardaarmay amaba waxa uu sheegay in ay gurmad la gaaraan dadku ay abaartu ku saameysay gobolka Hiiraan ee magaalada beledweyne xarunta u ah waana idugu garab istaagaynaa saacad walba oo loo baahantiina waa la helaysiin haddii aan la idmo dadka reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inay isku gargaaraan waxaan ka codsanaynaa inay dadaalaan waxaan ka codsanaynaa kuwa waxay ahaayeenna bixiyey danahoodiina meel dhigay kuwaas waxay rabaan waa rabtiinay reer Hiiraanow gabar dahab gadday iyo gabar oo walax biilkeeda wax ka dhiibta oo ilmaheeda u barakaysay wixii aad heli kartid qof walba waxaad heli karto koontadaas ku shub kaa baaqa maayoono meelaad ugu tegi waxaan meesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka waxay la soo gaari karaan gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada beledweyne oo caasimadu ah inay la soo gaaraan wax kastoo nooga baahatiin diyaar aan nahay hadda annaga wixii aan heli karana horena waa u bixinay oo dee
أفري لواتك ساعة هدي بيتاي هدي باتابا وحير هلي كرواب حنا ما له رميز كم حكوب حجوا بقول بيوذو بيا بقول كرنا كدواب حنا رجع إلى جوجانا دواء إلى بيت أسرنا لو مسؤوليته أيه غفوح وودو أيه بحي أنا قدت ك لباتي سنة المذحون هاي قدت كورهي سيد عفنا المذحون هاي أنا وكونتر صدق حكوش بالله بكونه دولار وحي كلو عن سواه لنا وحكوش بالدونا هدي الله يدبو تاليا بوليس كوني قدروري قف والبوحو هذا حلمان كفدرال كوني قدروري ومدحبين كحوانك دولة دولة كهيرشة بيلا يسو أحمد هاقر دلقيت وباق قدري دولة دفدرها كصوماليا يوها إذا هقرقار كبحية إن دكا أباروه أي كساميسي قبل كهيران بلدين إن أي مركا قرمت على سوغاران gudoomiyaha gobolka mudug ayaa shacabka gobolkaas ugu baaqay in ay gargaar la gaaro masaakiinta dhibaatooyinka ku heesta goobaha ay markaas gobolkaas gaar ahaan kuwa marka kuwa abaaruhu ay ku saameeyeen waxa uu la sheegay in hadii gurmad loo soo gaaro waayo ay halkaas dhibaato ka leeban doonto gudoomiyaha ayaa dadka ugu baaqay waa dadka wax heesta in ay dadka abaaruhu halka ay ku saameeyeen in ay gurmad loo soo gaaraan شخصي كلامي ده وإيل كأه إسلام أه سومالي أه كل ده كان جوبل كمدو وقدر عن معنى لهين ودي مانيا أنا أعرف سنين السوق رعسيد غريسيد عشيسيد لا أحب سنبوس بريجس كرنسيد وحين نقول إسا إسلامي حتى وكفكت إسلامي حتى وكفكت waxaan waxaan ka codsanaynaa inaan la wadaagno walaalaheen dibkaaga inaan la damqanno oo quraacdii la cuni jiray jadwal inta qof walba dejiyo saddex maalmood iyo laba maalmood hadda heesadaas jadwal laguma galo marba ay rajo la galaa mar sidaas ugaa derbiga guriga inta ku dhajisay saddexda cashaha quraacno kan wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka mudug oo sheegay in dadka wax haysta ay garab siiyaan amadooda gurmad ay la gaaraan dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan gobolka mudugga gudahan warkii dunida waa nagaynta anigoo daacad ee warkii liis socosiri kaamiradii abuukar yare farsamadii cumar guux markaan warkii si xiga nabadgelyo